gudoomiyihii cabdishiid abdishakur wuxuu yidhi haddii shaqadan laga eriyo waxaan kaa dhigayaa gudoomiyaha bangiga somaliland. Bankina central banka ah ee aan shaqaynin ee lacagtu ku dhacdo dahab shiil. Waxa weeyaan wuxuu hantidiisa u adeegsaday inuu ku kala qaybiyo waddanka. Khilaafka ugu weyn ee Soomaaliya ayaa la dahab shiil ka dambeeya. Dahab shiil dowr hormuud ah ayaa hay'adiisu ka soo qaateen horumarinta dalka waqti dalku dagaalku halgan ku jiray, wax badan u baahnaa ayuu dowr xoog leh oo laba ilaalana ka soo qaatay. Waxaa ku sheegay arrinta leydhka Hargeysa iyo Berbera. Leydhka Berbera iyo Hargeysa waxaa laga iibiyey laba nin, nina waa dahab shiil, nina waa Inaaw Siciid. Waa labada nin ugu daran ee taageera dowladda Axmed Siilaan iyo Soomaad garan. Wax kale baarbaaro dhiigshiilna waxaan u leenay dhiigshiilo hantidii ummadda oo dhan baad hoysatay. Baaqdheer caawa waxaan ku fidinayaa inaanay dahab shiil lacag ku soo shigun aanay ku soo dirin. shacabka Soomaaliyeed waxay shirkadan u aqoon jireen dhiigshiil, laakiin mar dambe waxay shirkadu la baxday dahab shiil, waana magaca u diiwaan gashan caalamka. Haddaba toddobaadkan waxaynu qaadaa dhigaynaa dahab shiil ma ku lug leedahay argagixiso, ma ku lug leedahay siyaasad, ma ku lug leedahay dilal? Maxay istaartay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya? Arrimahaasi oo dhan waxaynu soo hordhigaynaa caddaynta, waxaana barnaamijkan isku soo duway anigoo ah Daahir Cabdulle Calasu. Dowlad dahab shiil waxaan u sheegayaa inuu dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka joojiyo, inuu isku dirka joojiyo, inuu foolxumada joojiyo, hubkiisa uu ku gadayo dowladda Soomaaliland uu lacag u siinayo warqadihii la hayo maxkamad lagu hayo waa inuu joojiyaa. Dad badani waxay isweydiinayaan awoodda shirkadda dahab shiil ay ku leedahay arrimaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee ma ogtahay in shirkadda dahab shiil ay gudoomiyihii hore ee bangiga Soomaaliya ku guuleysatay in lacag deyn ay ku lahaayeen xilligii Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu siiyo, iyagoo u ballan qaaday in haddii xilka laga qaado kadib ay u magacaabi doonaan gudoomiyaha bangiga Soomaaliland? Arrintaasi waxaa ka hadlaya wariye Maxamuud Maxamed Daahir oo loo yaqaano Maxamuud Carab. Waxaan rabaa inaan idin sheego doorka dahab shiil ay ku leedahay in dadka koonfur waqooyi ku nool in la soo raro iyo awoodda maamulka hadda jira Axmed Siinaayo dahab shiil doorka ay ku leedahay. Macnaha waxaan ka wadaa dahab shiil
konfurta dhaqaalaha ugu badan ee keesha marka sax ma aha in dadkii reer konfureedka ah waqooyi laga soo celiyo waxa dhacay bari dhaxaas qasada waxa dhacay dawladdi Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha uu ka ahaa waxay lacag ka deesatay ee bangiga Dabshiir Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markuu dhintay kadib hadda barigi madaxweyne Cabdishaq markii la doortay gudoomiye bangiga dhexe waxa u yimid Cabdirashiid Dabshiir oo maamulaha Dabshiir ah wuxuu Cabdirashiid uu yiri waxaan rabaa lacagtaas barigaas ii sheeg dawladda Cabdullaahi Yuusuf iga qaadatay lacagta hadda meeshaan ku jirta Dabshiir oo dawladda Soomaaliya ay leedahay inaad ii saacidid adigana kubishina ku siinaynaa markaasuu yiri gudoomiye bangiga dhexe wuxuu yiri haddii aan saxiixo shaqada laga ceyrinayo waxa laga leeyahay shaqada ka tag markaas baa wuxuu sameeyey gudoomiye Cabdirashiid Dabshiir wuxuu yiri haddii shaqadan laga ceyriyo waxaan kaa dhigayaa gudoomiyaha bangiga Soomaaliland ninkii gudoomiyaha bangiga uu saxiixay warqaddii oo Dabshiir buu saxiixay lacagta inay qaadato kubishinkiisa la siiyey madaxweyne Xasan Sheekh uu wacay waxaa la yiri sababta lacagta aan ku bixin ismaay tahay wuxuu yiri lacagta deenbeed waan bixiyey shaqadii laga ceyriyey hadda waa gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland waa awoodda marka Dabshiir ay ku leedahay Soomaaliland haddaysan raali ka ahayn lama dhihi karo dadka reer Koonfureedku waa inay kaga baxaan deegaanada Soomaaliland ninkaas hadda aan idinka sheekeynayo bangiga dhexe ee Soomaaliland loo magacaabay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya laga ceyriyey waxaa la yiraahdaa Cabdullaahi Xaaji waa Isaaq waa Hamar Yunis marka awooddaas ee Dabshiir meesha ay ku leedahay waa u jeedaan dadka waa inay caqli yeeshaan wax ay fahmaan waxaan rajaynayaa ilaa agti aan ka rajaynayaa dadka koonfurta Soomaaliya ku dhaqan ee dhibaatada iyo musiibada ay ku habsatay in ay ilaahay caqli u siiyo oo musiibada ilaahay u ka dulqaado ilaahay wuxuu leeyahay maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum musiibo qof ma haleysho ilaa ay haleyshana qofka gacmihiisu ku keensadaa waxaad maqashaa hadii jeer eedeymo loo jeediyay Dabshiir oo ku saabsan inay argagixiso ku lug leedahay laakiin kuwaasi waa kelmadaha ugu necbiyahay milkiilaha shirkadda Dabshiir hadii jeerna arintaasi waa uu ka dacwoodaa oo ka dagaalamaa dadka qaarkii waxay u qaadan karaan daahir cala soo weyn oo naceyb gaar u qaba shirkadda Dabshiir hase yeeshee tan iyo sanadkii 2009kii waxa aan waqtigeyga oo idil ku lumiyay inaan shacabka Soomaaliyeed tuso in Dabshiir ay halis ku tahay jiritaanka nolosha shacabka Soomaaliyeed muuqaalka iminka aad daawo doontaan waxa weeye maamulka ku xigeenka shirkadda Dabshiir ee dalka South Africa Cabdirasaaq Mawlana oo ciidamada ammaanka dalka Kenya ay qabteen xilli uu dad u dhashay Kenya ama dhalinyaro Kenyaana doonayay inuu ka tilaabiyo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya si ay ugu biiraan Al-Shabaab haddaba haddii Dabshiir ay dhihi jirtay annagu argagixiso kuma lug lihin ila daawada Why are you recruiting people from Kenya? Why don't you go and recruit your people from your own country? So it was end of the proverbial 40 days for the five alleged Al-Shabaab operatives in Nairobi's Komarok area, where they are said to have been indulging in an intensified recruitment of youth into the militia group. This is Chris. To introduce you, Anajamani to Nelson. Hadi Abdawaten, Mamuluk Yanki Dabshiir, Cabdirasaaq Mawlana, oo lagu maxkamadeeyay dalka Kenya, loona haysto in uu tabar u waday dhalinyaro Kenyaana oo uu rabay inuu ku biiriyo argagixisada Al-Shabaab haddana waxaan isdul taagayaa Dabshiir arrimaha siyaasadda iyo qallaasaha ka jira Soomaaliya gaar ahaan waqooyigu ma ku lug leedahay taasi waxaan uga jawaabayaa muuqaalka aan idin soo wado waa maamulaha shirkadda Dabshiir ee gobolka Cayn gaar ahaan Buuhoole Cabdicasiis Ismaaciil Garaad Soofe oo soo qaban qaabiyey odayaal dhashay dhulmahante kadibna cambaareyn iyo caay isugu daraya madaxweynaha Khartoum State Cali Khalif Galair maxaa geliyay maamulo shirkad ganacsi oo madax banaan in uu cambaareeyo madaxweyne maamul goboleed weelka waxaa ka dambeeyay Cali Khalif Galair faal ay tamay afka lagama dhowraanayo mar hore iyo mar dambe waxaan cadeynaynaa oo sheegaynaa inay ka dambeeyeen dad mas-uuliyiin sheeganaya horena loo magacaabay tacsida iyo kuntimo murugada iyo xanuunka dagaalka iyo weerarkaas ilaa waxaan la qabaa waxgaradka iyo odayaasha ilaahay khayr siiyo Dabshiir si kastaba ha inkirto arrimaha siyaasadda iyo argagixisada ay ku lug leedahay laakiin waxa la dafari karin oo laf dhuun gashay ku noqday dokumenti ay keentay
شبكه سرها دون كبهسه لو يقين ويكليكس تاس او عدينيسو ان معموله شركه دهبشيل اي دلك باكستان محمد سليمان او اها مسخدي كدنبيساي ويردي لو قاده هوتيل بردايس اي سفارده مريكانكا اي كولهايين كينيا اي تنزانيا سنه 1998 هذا واربحين تاري او سي اي اذا مرايكنكو اي كد ديوان جيليسي محمد سليمان او كحرى غوانتنام بي وحاي نغطي شركات او ويابك بادن اي شركات دهبشيل كو قصبتي ان كوحاها سميحي سينتا ادونكا اي لو يغانو بيل بيتنكور اي كوسي سلاعاق دور بقول او كون او بونا ان اي كساران اما اي خوص ديغان طبان بيش واربحين اذا كوصو بحا بغهوري اي جوجلكا inta badan waxaa diirada la saaraa ama dahabshiil lagu eedeeyaa inay xagal daaciso koonfurta Soomaaliya hase yeeshee dhibaatooyinka ay ku hayso koonfurta Soomaaliya waxa ka sii daran tan dadan ee daalacan ee ay ku hayso waqooyiga Soomaaliya inay xalamaan ka midkeen ku doofinayo waxa loo leeyahay lacagta dollarka dahabshiil ku soo shubo dabadeedna shatigi la kaalay dikinta waxa kale lagu arkaa hadaba waxa dadka daawataan xildhibaan سعيد علمي رابلي او كاترسان حلبانا دا غولها وكيلة دا مامول كسومال لان او كهاليا سيدي دهبشيل او مرور ستاي نظام كي بانكا قدحي اي سومال لان بانكينا سنترال بانكا اي عاشقينين اي العادة كل عدد دهبشيل اي مركو نيكو حولها يبتنا ايو اما دوفين ايو حولها ما تلينكو نيكو دوفين ايو وحالونا ايا العادة الدولار كانت دهبشيل كسو شبو طبا دا يتنا شتجي لكالي دكتا والحقي لبارك أول دولته هرب حياة بعد كان دحال وشبش يدو الصومالي لأن العقدين أي عشورة للوشبت حد دولار بيكن حد دولار وعشورة يا بدي ولا دايق ولا دي شيء وينو يسكون من الناي تقدر عسنت ديني يبا يسكون من المح حكومة ديني لابد بوا حيك وضع شغالين عند قال دلكي ندمي أو دلكي ندمي بحبكم من لون يا إذا لا لي عدي لي سنة مترتو سعيد علمي روبلي هذا الكيسو انت كما هو اكين اي وحا او ليه يهي مرلبات وحا وي وحا نحير كي كسامين حال كي كلي يحيد اي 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 دا اي اي انترس كي كوكو رايد كورسار كي كوكو را اي انو كان اي انو كوكو راي خدمت دستور كما هو ريما نيسو خدمتو دين تنا كما هو ريما نيسو خدمتو دابا ذاتنا اللي هو دد هدف له هذا هو الجديد ولا بوغي شلت يا اللي مال بعد صل عليه لو ما تجد خدمة تانية وحنا وحنا لو تجد وحنا هنا نودك كلمة وودك وتصدع إنه صل عليه ساسون سؤال نو جاب ذي تنا سلام يده بشيلون يا إنه قال لي اللي يقوم بده إنه إنه ده ساسون وقذب يقوم حيس ما يلعب طبعا فوقو كيما صدح يا طبعا حتى ما كنت تكتب انت هو اللي عليه وربنا حندون هنا دور البسطو انا دور يا ما هير بانو بحنا فرصه دونا حسبيانو اسلامك هاي دادان نظام كان اسلامك هاي دي شيء مت كتاب كنت على ما ها وامد اي ددن له سمايستن وانا دي شيء يعني فوقو كيما صدح يا طبعا لا قاضي تدي مرسل هل كان فرنسيس دي اما كان انجليز كان بقول كيف بس تحكي هذا يعني بلا دقيقه وين كيما لا بدا وحشي لي كيما لا بدا صل على دي كوغور حي كصدح يوم كان سوما تاسون قدو وي شركه دنا دلك المال كشر ما يسو حدا انا بان اجنبي او لا قوسي هي جوجي متكل وين دي شي لا بدا بابا دي شي سلامي يو دهبشي ما وحا موداي سنين يغ توس ادوك غو خليين ماي waa kuwa ay naga xilayaan bay la maraan ayay macaamilaan kuwa ay naga xilayaan ay leeyihiin riba sameeyaan riba la soo wada min dirheesh salla cale ayuu bay la macaamilaan iyaga ribada dabadeed la lagu siiyaa oo qaata inana hadda waxaan oranayaa salla cale hadda may maqlaysaan mirka caalamka toos uguma xidma baanan ajnabiya ama mid ingiriis ah ama salla cale mid faransiis ah ama salla cale ayay macaamil la leeyihiin dabadeedna kuwa ayay dabadeedna iyagu sida dunidu ugu macaamisho ilaa rag baa meesha deesa la calaytay dadkii biirada joogay ayay kula macaamilaan iyagu
مرومايسان كارتا او مسكحدا دا مجلين كارتا ان شركادة دهب شيل قاندراس لغوسييي ان اي لعاقها شيلين كسو مالان سو دابا عطو تراك اللابا جير حصايا شي اي إلا اي ساقال جير اسكا سو دابا عطا لعاقتاس تاسو صابتي سحر بارركا كألوسن قبلد وقوية قارهان مامول كسو مالان arintaasii waxa ka hadlaya oo cadeynaya oo marqaati furaya suldaanka tirsan Salaadiinta Soomaaliland oo lagu magacaabo suldaan Maxamed Cune ee mushkilada kale soo korday waxa weeyaan baamirta wadanka boobaya akbar dahab si linka leh waxa weeyaan mushkilada ugu weyn ee wadanka ayuu kamid yahay ee waxa weeyaan dankaas u dantii guud oo ogtiin oo uu boobay dantii guud ee wadanka ninka yiisanaya ee boobay waa isaga waa weeyaan wuxuu hantidiisa u adeegsaday inuu ku kala qaybiyo wadanka khilaafka ugu weyn ee Soomaaliya ayaa la dhaafshil ka dambeeyay hadii halkiis loo tago kamaanta kuma meel kala qaybiyana dhaafshil ka dambeeyay waxa ogtihiin dawladda madaxweyne Maxamed Maxamed Siraayo inuu soo ku ka dambeeyay soo bixideedii kharashka iyo hawsha iyo lacagta bixinayay waana nimanka ku caanbaxay inuu qabyaalad adeegsado oo qabyaalad iyo kala qaybin oo ku kalmi waliba kuma koobnay wqooyiga Soomaaliya qura kuma koobnay ila konfurta Soomaaliya ila wqooyiga Soomaaliya ayuu ka wada kala qaybin iyo inuu dadka laba iska hor keeno aan waxa ogtihiin inuu dawladda madaxweynaha imika ku yahay Axmed Siraayo uu lacag badan oo kharash ama hayay sida uu sheegay oo bilgeer ku macna ku soo saaray ku kaambay gareeyay markii loo taag waayay sidoo sibo sirada keenay imika kamida dawladda markii lacagtiisa la bixin kari waayay Axmed Siraayo heshiis la galay waxa lacagtan la sameeyay 1500 ayaa waxa lagu heshiiyay lambar baa la siiyay waxa lagu wariyay war lacagtaadii labada goor soo daabaco lacag soo daabaco dabeytay wixii adigu aan ugu lahayn halka u qaado oo markii la sameeyay isaga soo sameeyay lacagtan 1500 laba lambar kaana ha dhaafin horta 9 goor buu dhaafay oo sameeyay lacagta oo soo sameeyay sadexdaan waan u sheegaynaa horta wixii aan ogeyn baan arintaa u sheegaynaa wax badan oo aanu qarinayna aanu sheegayna waxa weeyaan mushkiladda wadanka taale ugu weyn waa baamirsan akbarna waxa kaasi ninka leeyahay dhaafshil waa shay waa nin qabyaalad iyo kala qaybin waa ugtiin shaqaalaysi waxa isbedelay ka cararay markii 2012 iska casilinta lagu hayay ku jiray Maxamed Yuusuf marka waxaan leenahay hantidaada waxa loo adeegsadaa meelihii ay u adeegsan jiray Ismaa bin Afan Cabdiraxmaan ibn Uuf qisada dagaalkii Tabuq oo kale sidii Nabi Maxamed Cali (saw) ugu duceeyay markii uu Jaysal Usra u baxayay meelahaas oo kale hantidaada hadii la hay ku siiyo aan lagu caawiyaa laakiin lagu kala dilo ummada dadka lagu kala kaxeeyo horta dahab shiil ninka leeyahay waxa weeye arintiisu waa nooca mushkilada wadanku ka mid yahay isaga iyo rimad badan oo baa cumsari waxaanu leenahay imika lacagta lagu soo diro isaga lagu soo diro 9 maalmood buu haysanaya ama in ka badan lacagta xawaaladaha kale lacagta lagu soo diraana marka sidaa loo dhigaabo telefoonka lagu soo shubaya koonfur iyo qoy dadka jooga irir samare leeyahay iyo dir irir samare isku dar lamaanta waxaan wax oran lahaa waxaa dhaganina dahabshiil xawaaladaha way badan yihiin meel aan dadka lagu kala kaxeynayno lagu qaybinayno lagu baabinayno dhigta wixina hadalka suldaanka hadii inta aan uga tago waxaa iminka idin soo qabanaya oo marqaati fur labaad idin noqonaya ganacsatada Soomaaliland wiil kamida oo leh dukaan yar oo ka cabanaya sixir barar ay dahab shiil sababtay ganacsade Xuseen Caawi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Barbara ayaa xukuumadda ku dhaliilay kor u kacaya sabaynta ku yimid qiimaha sarifka dollarka isagoo u sibir saaray in banka Soomaaliland uu la heshiiyay ganacsato waaweyn isla markaana alaabta ka soo degta dekedda Barbara lagu cashuuro jeegag ama waarano uu banku bixiyo kuwaasi oo sabab u noqday in sarifka dollarku uu noqdo mid kaca waxaana hadaladiisii ka mid ahaa imiga qofka wax cashuuranaya 600 milyan buu baahay 1 bilyan buu baahay dadab shil buu tagayaa wax loo jaraya jeeg ayaa loo jaraya warana kasta ku geenaya marka lacagtu waxay ku jabaysaa lacag marka jabaysaa ma jirto markaas dadab shil dawladda ma deyn buu ku leeyahay maxaa keenay waranada bal halka faafayn ka bixi sheegaga iyo waraaqaha jeeg sida wax lagu cashuurnay ay dee aanay lacag meeshii maray dadab shil iyo banka oo shaqayba ka dhaxaysa dahab shil waxa lacag oo imkaano wadan la nageeyay Barbara oo na door nageeyay ma hayo noranaya marka wada shaqeyn ayaa ka dhaxaysa dahab shil iyo banka Hargeysa ayaa lagu soo xawilay lacagta kana asta Soomaaliya 180 tan saagaanta ku haya oo cashuurta bixiya cashuurta Soomaaliya waa check
يوارنو دي واحد شبه يمرك مجدر إلا أدولد طلابك قادة شاكا وحاله لسحر برك الله إليه مجدر صوما سيداوي ها ده بشير شكا صد ويديسو إن أيكو هاي سنباتو داتك ديگن كوفرتي وغيق صومالي وحيق جوابيسا وابين وابربقاند ودعيت لكن أهرين تاني وحا مرقات فريادات بلن إمنك بلان دين سوقبتو وسيركي هوري أكلوميسيك سومالان محمد إساق و أهرين تاك هاللي وحاكو شيغي أهرين تالليتك هرقيسة إيا بربرا ليتك بربرا إيا هرقيسة وحالاقي إيا بيا لبنين إنوا الدهبشيل إنوا إنا أو السعيد والله بدنا إنا أقدر التاجرة معني دا محوها دولة دا أحمد سيلاني سو ما تقرن مشكلة دا أقولي وحوي ليد كدولة وقتشبنا تتك مساكين على كذا حقيقة كما هي نادارين تاس ما أحمد كل شيء جاي أنا بدي هبشيل يعني respect وين بانو هيا إنه وحيا الشعب قصة خاصة نقطة أما بيزنس كي بدي هبشيل ما أنت وأني كوقني سنس مالي لان ليد بربرة وضتك كليل ك 50 degree وياه هاي إنه كهوس نقطة مية هين ليد هرجيسة إنه كهوس نقطة مية 20% أما 30% وده هبشيل كقاتل ليد هرجيسة ليد بربرة وحلا على وحي وترايسة ما وحي هيد وحيا بها يريرة مسكين كا إن شعب كرلود دايو وشعب كسوماليان ويسوقارو لكن بيزنس كسوماليان هدي الله برير يلا بني نلوحه صمت قرن آخر كدم بوا حد عين ده الله يسكو قرحه دولة السيناء أنا وح كلام ما يسمين بيزنس كي يو هنتدي أمد السومالي لان تجار لبر هي رقوله كسوق الجيدة أيوم بيو حد تام يعني هذو حويه لكن الشعب كي حتى لبر غير كسوق الجيدة يو أمد السومالي لان ودم إجا تونسي تجينا در الحم بيكو إيجيا شذا عذر كيسان محمد إساق وح عمر قاتف ريا إن ذهب شيل أي هالك عدون تهيو استيقتي قناع صدي يريد دادكي سوماليان أو إدونيسو إني وحوال با أو قناع سكو سابسان أيادو أي منوبلكو هايسط ذهب شيل وحايسكين كرتا إن أي كلوغ لهايد ويركي لغو قادة كالشالي أما إن أي مالك جلسيس هي مامولكا سيلانيو حدبا إن يرأينو داوانو مدحوينها سومالان أحمد محمود سيلانيو أو مرقاتف ريا إن دهب شيل لعان تيت أي سنكو قوليشان لهاين داقا لبادن أو أي قلين مامولكو دا فرطاكا دهب شيل بانك دهب شيل دور هرمودا ayaa hay'adisu ka soo qaatay horumarinta dalka waqti dalku dagaalku halgan ku jiray dagaalku jiray wax badan u baahnaa ayuu door xoog leh oo laba ilaalana ka soo qaatay dad badan ayaa u heysta inay dahab shiil si gooni u naas nuujiso beesha isaa hase yeeshee iminka waxa idin haya muqaal ku saabsan odayaashii beesha Sacad Muuse oo dadka ku habaaraya hadii ay shirkada dahab shiil lacag ku soo dirsadaan laakiin qayla daanta heerka gaartay miyuu dhigshii leeyahay waxba kama jiraan bal iminka ila daawada odagaasi u dhashay beesha Sacad Muuse Isaaq erayada afkiisa ka soo baxay waxaan u dirayaa gurbajooga Speerawon daafaha duuyada jooga daafaha duuyada ku kala daadsan shaqaysta lacagtooda dalka soo geliya soo xawaaladaha soo mariya daabsiin sidaa ugu soo shuba baaqdeer aw waxa ku fidinaya ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان
waxaan kaga baxayaa oo raacinayaa jiifta ee sibeera waleeyahay ee akoogada jiifta dib ugu shaqaysanaya dahab jiidi waa kala baxa kala baxa waa qabyaalad waa la na tusay qabyaalad maanan lahayn sibeera walbaa lama yidhaahdaa yunaatiyeeshin bay dadku nagu sheegaan qabyaaladda maanaan aqoon waxaa maanaan dhex geli jirin waxa waanu ka sarraynay waa la nagu soo celiyey waa la nagu soo celiyey oo qabaayilkii soomaalilan baa na faray oo maalin walba qabiilnimaa lanoogu simanayaa ma aqbalayno ma aqbalayno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markii halkaas ay taagan tahay ma rumaysan kartaa in wax kale iska daayo milkiilaha shirkadda dahabshiil maxamed saciid ducaale dhiigshiil uu damaaciyey oo uu isku dayey in uu la wareego guri ay degan yihiin dad u soo dagaalamay jabhaddii s n m bal waxaad la daawataan dadkaasi xabadaha ay ku dhaceen ee curyaamiinta ah oo dahabshiil ku bannaanbaxaya wax kale baarbaaro dhiigshiilna waxaan u leenahay dhiigshiilow hantidii ummadda oo dhan baad haysatay oo aad shubatay oo loqolkii adduunkao dhan baanu kuu shubnay inaad maanta ku soo noqoto sooyaal jeebkayaga iyo agoomiya naafidaad ku soo noqoto waa nasiib darro waxaa burburi doonaa guryahaaga cadcad iyo baanankaaga lacagtu taallaa burburi doonaa annaga waxba naga daadana maayaan taasaan u leenahay dhiigshiilla sidaasaan waxaana na dilay haqaajis guriga sooyaal ah oo maalin walba la leeyahay ka soo dareera nin baa laga yibiyey taasoo ay waddo maamulka magaalada ka jira waxaana laga yibiyey ninka dahabshii laga haddaba waxaan u leenahay fariintaan dirayna waxa weeye adigaba kuu digayna ee halkaa fadhiyaiyo naafadaiyo waxaa iska gandooda maanta ilaahdaa kuladnaysiiyo nibcaad haysataae inaad ernabcadaada ku xamdi noqoyaan lagaa raacine guriganoo imitaana arrinkaa ka iibiyey dahabshiil marka waxaanu moodaynaa horta daynuu naga haray uu dahabshiil haray laakiin de weli waa ka soo socdaa waxaanu leenahay ninka odayanaga horta wejigiisa isma naqaano laakiin waad nibcaad haysataa waad wanaagsan tahay waddankaba waa dhisatay dadkana waa wada curyaamiin waxba ma hayaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay haddana ku jiraan aqalkana ee adduunba hayaan waxaan u sheegaynaa oonu mar labaad leenahay annagoo moodana harayna naarta u dhammaynay soo gaadhayo waa la iibiyo dhiigshiil baa laga iibiyey dhiigshiil ayaa laga iibiyey waxaasna arrin dee naga badan maskaxdayada geli waayey ayuu arrinkaasi noqday sidaa awadeed waxaa halka iminkaa isugu yimi agoomihii iyo laafadii iyo mujaahidii kuwaa tirsanaysa jamciyadda mujaahidka sooyaal dabadeeto iyo ganacsatadii yaryareed ee loo sameeyey maxay ahaayee meeladaha iyadaa lagu sameynay sidaa awadeed waxaan u sheegaynaa xukuumadda oo aanu fariinta u diraa iyo dhiigshiil in ay arrinkaa dib uga noqdaan oo arrin aan la yeeli karin haddii taa lagu kaco oo laxoog lagu noqoniyana waxaa iman doonta cawaaqa xukuumadda maanta la jooga ka xudo waxaan leeyahay ninka lagaa dahabshiil xukuumaddu aana soo kala gaadhin in badan baanu nahay dhowiyo toban sannadood ayaanu saysannay waxaan leeyahay na soo kala gaadho dahabshiil dahabshiilla waxaan leeyahay ilaahay ka baqa dahabshiilo maanta waad wanaagsantay nimcaad ku jirtaa ninka ugu lacagta badan baatay maanta soomaalilan wargidaarada sooyaal iyo naafada meelaha jiifa ha isku kicinin halkaad wax ka tari lahayd ee adigu aad soo dhaweyn lahayd eed meeshooda u dhisi lahayd ayaad adiga leedahay waan ibsan waxaan u sheegaynaa dahabshiil inaanu hantida meeshaa ku jirta waa 22 guri oo dadka ku ganacsada hal shaksi iyo 22 meheradood oo ku shaqaysta meeshaa inaanu lacagtiisa ula barhin haddii intaa aad daawateen bal dhinaca kale eegoo damaacigii dahabshiil ka galay inuu samaysto ama uu la wareego warshadda sibirka ama shamiitada
shicibka reer berbera ayaa saaka si ballaadhan uga soo horjeestay kadib markii ay soo ifbaxday in hantiilaha dahabshiil uu diiday inuu ganacsatada somaliland kagala qayb galo samaynta warshad sibidh oo keliya oo uu sheerkiisa qaato, laakiin uu doonayo inuu samaysto warshad u gaara. Haddaba dadweynaha reer berbera dareenkoodii saaka ayaa sidan ahaa: arrinta intaa la eeg ma tahay mid ay warbaahinta ka aamusi karto? Warbaahinta Soomaaliyeed ama warbaahinta madaxa bannaan ma waxay noqdeen kuwo sandareero ku bedesha inay aamusiyaan codka shacabka ama dulmanayaasha Soomaaliyeed? Warbaahini maxay tahay? Warbaahini waa tan waxa jira ee xaqiiqda ah dibadda soo dhigto. Warbaahini maxay tahay? Warbaahini waa tan dadka aan codka lahayn codka siisa. Warbaahini maxay tahay? Warbaahini waxa weeye tan mar walba soo gubiso codka dulmanaha. Warbaahini maaha tan xayeysiin looga bedesho ama lacag yaroo sandareera ah inay ka aamusto waxyaabaha muuqda ee shacabka Soomaaliyeed ku ah hagardaamada iyo dhibaatada. Shirkadda Dhiigshiil ama Dahabshiil haddii aad weydiiso siyaasiyiinta lacag ma siisaan, waxay ku jawaabayaan maya ma siino. Laakiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan kula kulmay magaalada Den Haag sanadkii 2013, waxa uu markhaati furayaa in Dahabshiil isaga iyo xisbiyadii kale ee Soomaaliland ka jira sida Axmed Siilaanyo dhammaantood lacag ay siisay. Bal in yar nala daawada Faysal Cali Waraabe. dadka u dhashay beesha qaatumo waxa ay Dahabshiil ku eedeynayaan in ay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Kalshaale. Waxa ay ku doodayaan in Dahabshiil ay hub u iibisay maamulka Siilaanyo, kaas oo lagu weeraray oo lagu laayay dadkooda. Guddoomiyaha xisbiga Tayo Sahra Diriiga Madiid, bal iminka in yar oo ka mid ah cabashadeeda iyo fariinta ay u dirayso milkiilaha shirkadda Dahabshiil aynu wadaawanno. Dowlad Dahabshiil waxaan u sheegayaa
inuu dhibaatada ummada Soomaaliyeed ka joojiyo, inuu isku dirka joojiyo, inuu foolxumada joojiyo, hubkiisa uu ku gadayo dawladda Soomaaliland uu lacag u siinayo warqadihii la hayo maxkamad lagu hayo waa inuu joojiyaa. Dhibaatada waa inuu joojiyaa. Dahabshiil waa nin Soomaaliyeed, businesskiisu meel walba ka furan yahay, xamar buu ka furan yahay, markuu ka furan yahay, Kismaayuu ka furan yahay. Yuu businesska iska xumayn, yuu dadka isku durin, yuu samaacadda iska hallayn. Waa inuu dhibaatada joojiyaa. Dadka eega, haddaad business tahay, businessku qabiil male. Waa inaad waddani noqotaa. Nin Soomaaliyeed baad tahay, waxaad tahay nin Soomaaliyeed. Meel kasta xafiis baad ku leedahay, waa lagu heli karaa. Xafiiskaaga in la xidho, oo xamar laga xidho, oo khaatumo laga xidho, oo Puntland laga xidho, oo gobollada galmudug laga xidho, oo meel walba laga xidho, waa la heli karaa. Laakiin Soomaalinimadaa la eegaya xaqul isaanka. Laakiin adiguna taagaro, haddaad tahay Dahabshiil, waan kula dardaarmayaa adiga iyo shaqaalahaaga dhibaatada joojiya. Lacagtaad Ilaahay ku siiyey, foolxumo ugu horseegin ummadda Islaameed. Hana isku dirin, hubna ha u kala siin. Dadka isu soo risaaqada Ilaahay ku siiyey wuu kula xisaabtamaya. Maalin maalmaha ka mida lagu horkeenaya tabarruuca lacagtaad hub ku gadaysid ee laleeyahay hub buu ku gaday. Waa inaad dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ugu deeqdaa. Ilaahay baa ku siiyey, sababto dadka dhibaataysan meel walba way joogaan, waqooyi bay joogaan, xamar bay joogaan, gobollada dhexay joogaan. Ugu deeq maaha inaad hub ku gadid oo foolxumo dadka usoo jiidid. Milkiilaha shirkada Dahabshiil oo iminka lagu haysto oo New York lagu maxkamadaynayo dacwad la xiriirto dilkii fanaanada qaran ee baha u naxariistay xil dhibaanad Saado Cali Warsame waxa uu soo haystaa qof aanba dambi gelin. Hase yeeshee iminka waxaa daawataan Xuseen Maxamed Faarax Aydiid oo shirkadda Dahabshiil ku marqaati furaya in ay u samayso jeeg furan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo xasuuqii ugu daraa ee dad lagu qiyaasayo 38,000 oo qof ku dilay magaalada Muqdisho. Maxaa ka qaldan Dahabshiil? Waxaa ka qaldan inaysan faragelin siyaasadda. Waxaa ka qaldan inaysan siin dad international ku arkaan colaad inay Soomaaliya ka wadaan. In aysan waad ogtahay markaan ku dhaho maamulkii aan Imbagaati ku dhisnay annaga lacag aan ku guurna maysan. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf raggii ii yeero ka mid ahayd, maxaan suubinaa Dahabshiil loo yeeranaa. Dahabshiil Dubay wiilka u dhalay, waxaan ogaa inuu nasiiyey jeeg oo furan ilaa hal milyan ay isticmaalin. Cabdullaahi Yuusuf siiyey, laakiin adiga waa madaxweynihii markuu Cabdullaahi Yuusuf tartamayay. Meeqa ku siiyey markuu tartamayay Cabdullaahi Yuusuf? Tartanka aniga ma ku ogeyn inuu ahayd, laakiin waxaan ogaa baahi uu qabay madaxweynuhu ahaa guuritaankeena u badnayd. Laga guuray Kenya, loo guuray Johor. Lacag la'aan ay jirtay, hayl budget ma jirin. Marti waxaa loo ahaa dowladda Kenya, weli dowladda waxuma soo xarun dakhli meeshuna ku sugnaa. Marka waxaan rabaa gacan fiican siiyey, waxay u fureen bank account oo ah waxay nus milyan iyo hal milyan maaqan oo codsaday, waxay dhan check for inta rabta isticmaal ayay siiyey. Lacagta intaa la eg ee Maxamed Saciid Ducaale uu siiyey ama uu ku taageeray maamulkii Cabdullaahi Yuusuf Axmed xilligaasi Xuseen Maxamed Faarax Aydiid wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku xigeen ka dhinaca amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxa uu noqonayaa marqaati nool oo aan meelna laga mari karin ama uu yahay eedaysane. Dahabshiil dadweyno weyno, Dahabshiil maye maye, waa dilaaga aadmiga aadmiga, waa dilaaga aadmiga dalka iyo dadkeenana dubaxdu ka cunayaa. Daqli waxay helaan iyo dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa, dalka iyo dadkeenana dubaxdu ka cunayaa. Daqli waxay helaan iyo dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa. Oh,
Hadigan, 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 Hadigan,